muwaadiniinta ayaa lagu gubay goobtoodii ganacsiga oo ku taala dhulaadka magaalada Pretoria xarunta dalka Koonfur Afrika xilli habeenimo ah wiilashan lagu gubay ayaa mid ka mid ah dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Badal iyadoo wiilka dhaawacan lagu magacaabo Cabdi Shukri waxaana xilli saq dhaxa habeenimo goox burcad ugu soo dhacay saqafka kore ee dukaankooda kadibna falkaasi geysteen burcada falkaasi geysatay ayaa saddex ka mid ah la qabtay kadib markay dadka deegaanka wargeliyeen ciidamada booliska iyadoo dhanka kale jaaliyada Soomaaliyeed ay walaac ka muujisay arintaas wararka qaar ayaa sheegaya in burcadaani qaar ka mid ah ay u dhasheen dalka dariska ee Zimbabwe waxaana socda baaritaan arintaas la xiriira naxdin geeri aad u xanuun badan ee naxdin badan leh ayaa dhacday xalay laba wiil oo ganacsato ah ee ka ganacsanayay waxyaabaha u badan tahay Soomaalidu inay ka ganacsato ama ka tukaameysato ayaa loo soo dhacay lix nin oo tuuga ah ayaa soo weerartay xilli adiga uu roob da'ayay waxayna u geysteen inay nafsadoodii midna ay dhaafiyaan midna uu dhaawacyo istaarka jiro waxa weyaan waa beriga ku dhaweyd baan loo soo sheegay arrintaas dhammaantana intii marka ayada warka u gaaray waan gurmanay meeshaan tagnay ilaa saaka subaxii hore hawshaasaa ku jiray waxa weyaan dadaran ahaana waad garanaysaa waxa aanu dareemi karno waxa adigu dareemaysaa aanu dareemayna oo ah lax iyo xanuun aad u fara badan laakiin ruuxaanta gacdoonkii faraha badnaa ina soo mari jiray mid ka mid unbad ahayd waxaanse aada iyo aada ugu ammaanayaa mataqaanaa ay shacabka soomaalida reer south africa ama reer pretoria iyo guud ahaanba mataqaanaa intii gurmudka soo gaadhay sida qurux badan ay uga qayb qaateen waxa weeyaan gacanku dambiilayaash gacanku dhiglayaashii in ay mataqaanaa intooda badan gacanta lagu soo dhigay annagoo la kaashanayna communityda xaafad allah u naxariistay marxuunka geeriyooday axmed badal ayaa galabta waxaa lagu aasay qabuurta magaalada pretoria xilliyada dabayaaqada sanad walba ayaa waxaa soo kordhaya falalka dilalka dhaca loo geysanaya muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku sugan dalka south africa abubakar cabdi maxamed tv ga caalamiga somali cable magaalada pretoria